aan ku bilowna iyadoo dagaalka ka soconaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool uu maanta galay maalintii shanaad islamarkaana khasaaro aada u ballaarin uu geystay afartii maalmood ee ka horeeyay maanta ee dagaalkaasi uu ka soconayay magaalada laascaanood ayaa maantana la sheegay inuu khasaaro la mid ah khasaarooyinkii hore uu geystay oo ay guryana madaafiic ku dhaceen islamarkaana ay dad shacaba ku dhinteen gudaha magaaladaasi laascaanood iyo weliba ciidamadii dagaalamaya ee labada dhinac ee somalilan iyo weliba kooxaha s c khaatumo waxaa la arkayay meyda daadsan meelo ka mid ah ama xaafado ka mid a magaaladaasi laas caanood oo aroornimadii hore e e saaka uu ka bilowday dagaal aada culus oo laysku adeegsanayay hubka culus maalintii shanaadna galay oo dhibaatooyin xoog badan ay magaaladaasi wajahayso sida wararku ay tilmaamayaan labada dhinacba waxaa soo gaaray khasaare aada u balaadhan waxaana la sheegay in ay tira askar ah iska dileen dhinaca s c khaatumo ayaa la sheegay in ay ka dhinteen ugu yaraan toban askari halka somalilanna ay guud ahaan khasaaraha inkasta oo aan ilaai haatan labada dhinac midna ka hadlin oo aanu caddeynin khasaarihiisa haddana dad xoogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay labada dhinacba dhimasho iyo dhaawacba ay la kulmeen dhanka somalilanna ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ay toddoba askari kaga dhinteen dagaalka ka soconaya magaalada las caanod iskudar dadka shacabka iyo weliba labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayna waxaa la sheegay in maanta uu dagaalkaasi galaaftay ugu yaraan labaatan qof waxaana haatan la arkayaa in meydadka iyo weliba dhaawacyaduba ay buuxdhaafiyeen cisbitaalka guud ee magaaladaasi las caanod weliba cisbitaalku uu la tacaaliyay maalmihii lasoo dhaafay dadka ku dhaawacmaya ee ay dhibaatooyinku kasoo gaarayaan dagaalkaasi ka soconaya magaalada laas caanud waxaana qaar ka mid ah dhakhaatiirtu ay noo xaqiijiyeen in cisbitaalku aanu haysanin guud ahaan adeegyo ku filan iyo weliba dawooyin ku filan inkasta oo ay dadaalayaan dhakhaatiirta halkaasi ku sugan oo ay guud ahaan sheegeen inay isku dayyaan inay gargaar iyo gurmad u fidiyaan dadkaasi dhibaatooyinka xoogga badan ay kasoo gaarayaan dagaaladaasi maalintii shanaadgalay ee ka soconaya magaalada laascaanood si kasta ooahaatxaalada magaalada laascaanood ayaa cakiran marbamar ka dambaysana kasii daraysa ma jirtoilaaiy haatan wax waawaan iyo wadaxaajood oo ka dhexbilowday labada dhinac welina xabada ayy labada dhinacba cuskanayaan oo ay doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka soo jiitamay ee ka taagaan magaaladaasi laascaanood dadkii shacabkaa ee ku dhaqnaan magaalada laasaanood ayaa waran banaanka magaaladaasi iyagoo aan ilaa iy haatan helin wax gargaar ah oo uga yimid qaramada midoobay iyo weliba hay-adaheeda kala duwan ee gargaarada bixiya waxaa keliya dowladda federaalk ee soomaaliya gargaar aan badnayn oo dawooyin u badnaa soo gaadhsiiyay magaaladaasi ilaa sacaanood walow ilaa iyo haatan la sheegay in dadku ay dhibaatooyin kala duwan kula kulmayaan duleedka magaaladaasi las caanood cisbitaalka gud ee magaaladaasi laas caanoodna uxamiri layahay dhibaatada maalintii shanaad ka soconaysa magaaladaasi oo u muuqataa inay marmar kasii dambeysa ay kasii darayso dhaawacyo kala duwan oo ay dhibaatooyin kasoo gaadeen dagaalka soconaya ayaa loo qaaday magaalooyinka garowe iyo weliba magaalada muqdisho waxaana maraykanka iyo weliba dowladaha reergalbeedku ay sheegeen in somalilan aanay hor istaagin dadka kudhaawacmaya kuwa dhibatadu ay ku gaadhay dagaalka ka soconaya magaalada laas canood in gurmad gurmad caafimaad iyo weliba mid bini aadanimaba loo fidiyo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay colaadaasi ka holaceysa magaalada laas canood dad fara badan ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay wadaxaajood iyo weliba wadahadal yeeshaan waxaana kamid a waddamada reer galbeedka intooda badan mareykanka ingiriiska iyo wadamo kale oo reer galbeed a ayaa soo jeediyay in somalilan iyo weliba kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ee khaatumo ay wada hadlaan oo dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka balse ilaa iyo haatan ma suurtagelin oo labada dhinacba waxay ku adkaysanayaan in ay dagaalka sii wadaan walow somalilan ay sheegtay inay diyaar u tahay ina wadaxaajood iyo waanwaan ay furaan dhinaca kale warar aan la hubinaya waxay sheegayaan in wasiiradii ka socday dhanka somalilan ee ku sugnaa magaalada laascaanood bishii lasoo dhaafay inay dib ugu laabteen magaalada hargeysa xaalkuna uu xumaaday oo marba haddii ay wasiiradii laabteen ay u muuqato in xaaladu uu sii socon doonto islamarkaana dagaalku uu sii labalixaadsan doono marka laeego sida uu haatan xaalku yahay iyo weliba wasiiradaasi oo muddo bil ku dhowaan waan iyo wadaxaajood u joogay magaaladaasi laascaanood balse ay kusoo gebagabowday in dagaalkaasi uu ka dhaco magaalada uuna galaafto nolosha <muchos> dad fara badan oo la doonayay in markii hore la badbaadiyo si colaad aanay halkaasi uga dhicin oo aanay u bilaabin rabshadaha haatan ka soconaya magaaladaasi laascaanood waa tahay dhinaca kale waxaa maanta oo jimca a khudbado kala duwan ka jeediyey meelo kala duwan oo deegaanada soomaalida kamid a culimada soomaaliyeed oo soo jeediyey in badanoo kamid ah in nabad lagu soo dabaala magaaladaasi laas caanood islamarkan dhinacyada dagaalamaya ay u naxaan dadka dhibaateysan ee shacabka ee muddooyinkii dambaba ay dhibaatooyinka abaarta iyo rafaadyada kala aba kula kulmayay deegaanada soomaalida gaar ahaana magaaladaasi laascaanood waxaase kasoo dhex muuqday oo dad fara badan ay dhalaceeyeen qaar badan ay taageereen wadaadka caanka ah ee magaalada nairobi kusugan sheekh maxamed cabdi umal oo ka hadlay xaalada magaalada laas caanood waxaana uu eed culus u jeediyey somalilan oo uu u muuqday in uu ku eedeynayo rabshadaha dilalkii iyo weliba guud ahaanba colaada halkaasi ka taagan ayuu dusha ka saaray somalilan iyo waliba xukuumadda ka arriminaysa deegaanadaasi sool waxaa uu sheegay in madaafiic iyo weliba hubka culus ay somalilan u adeegsatay magaaladaasi laas ano taasi o ahayd mid aan la aqbali karaynin aanan loo baahnayn waxaa uwadaadku u muuqday inuu ujanjeersaday dhanka sc khaatumo sida dad farabadan oo baraha bulshada ku xidhiir ahi ay ku eedeynayeen ama guud ahaan ay ka dhadhansadeen hadalkiisa inkasta oo aanu isagu cadaynin oo aanu sheegin in uu cid taageerayo balse waxa uu eed culus u jeediyey somalilan oouu ku eedeeyay dhibaatooyinka halkaasi kadhacayaega in iyadu ay mas-uul ka ahayd ka xukuumad ahaan amniga dadka halkaasi ku nool oo la doonayay in iyagu amnigeeda ay sugto oo ay meel ku sheegto dadkii dhibaatooyinkaasi geystay waxaana <muchana>, uu dhinaca kale eedda uu dusha sumaylan, gay, ka saaray somalilan oo uu sheegay in ay iyagu weerarka lahaayeen oo ay dadkii masiirkooda ka tashanayyay halkaasi ku sugnaa ay ciidamada somalilan so soo weerareen taasi oo ka hor imaneysa hadalkii ka soo yeedhay dhanka somalilan ee y sheegtay somalilan in weerarka lagu soo qaaday oo marnaba ciidanka somalilan aanay waxba weerarin si kasta oo ay ahaataba xaalka magaalada laascaanood ninbe dhinacyo u jiidayaa welina waa uu cakiran yahay dagaalkuna waa uu socdaa inkasta oo galabta lasoo sheegayo in xabaddu ay u muuqato inay sidii hore ka qawowday oo rasaas teltela laga maqlayo meela ka mid a magaalada haddana labadii ciidan wa ay is hor fadhiyaan dagaalkuna mar kasta ayuu xoogaysan karaya dhinaca kale kooxda argagixisada ee shabaabka ayaa iska fogaysay eedihii ay somaliland u jeedisay ee ahaa in kooxa ka tirsan kooxdaasi ay ku sugan yihin magadalas aanood islamarkaanay ka dagaalamayan abaabkaayaa markhsadiidaedaaswaanaa sheegeen in colaadaasi iyagu aanay wax hataaarradaaamarkg horwa a jawaabainaanaylug ulahayn colaadda magaalada laas caanood ka tagan taasi oolayaab noqotay dad badan oo guud ahaan usoo joogay